wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ayaa maanta magaalada Caynabe xarunta gobolka Saraar ka bilowday dhamaystirka riigbiyoodka macaan ee laga hirgelinayo gobolka Saraar gaar ahaan magaalada Caynabe waxaana wasaaraddu ay soo gaarsiisay qalabkii kala duwanaa ee ka dhinaa dhamaystirka riigbiyoodkaasi macaanaa isuduwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha gobolka Saraar Cabdullaahi Maxamed Warsame ayaa faahfaahin ka bixiyay qalabka kala duwan ee wasaaradda khayraadka biyuhu u keentay sidii lagu dhamaystiri lahaa ceel biyoodka macaan ee laga qoday gudaha magaalada Caynabe labadii ceel ayaynu laga qoday ayaan hadda dul taaganahay waxaan soo gaaray wiishkii iyo tiimkii wasaaradda horumarinta biyaha bombkii iyo mashiinkii in badan baa la sugeynay in badan baa la lahaa afka laga xidhay intaaba wasaaraddu hawsheeda ayay ku jirtay runtii dadaal badan iyo juhdi badan baa lagu bixiyey alxamdulillah maantayna soo gaareen waxaan leeyahay waxaan rajaynaynaa guul fiican waanan ka hawlgalay in badan wasaaraduna ilaa hadda ilaa maalinta hawlgalka ay ku jirtay ayuunba sidoo wadaa barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Abokor Shida Cali maayir ku-xigeenka degmada Caynabe Cabdixaafid Libaax Salaax iyo qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Saraar ayaa si weyn u soo dhaweeyay qalabkan cusub ee wasaaradda biyuhu u keentay ceel biyoodka macaan ee magaalada Caynabe waxaana wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha mudane Cali Xasan Maxamed Cali Marraxaan ku ammaaneen dadaalka ugu jira waxaan joognaa ceelashii laga qoday farmaraa ee magaalada Caynabe ku dhowaa ee wasaaradda horumarinta biyuhu ay qoday oo maantana mishiinkii iyo qalabkii iyo shaqaalihii wasaaradda ee alaabta isku rakibay ay joogaan marka ugu horreysa ilaahay baynu mahadnaqnaa alxamdulilahi rabbil caalamiin ilaahay waxaynu weydiisanaynaa ceelka la saarayo mishiinka inuu inooga dhigo ilaahay mid biyo macaan oo biyo badan wasiirku dee firfircooni buu muujiyey oo muddo yaroo kooban isagoo nala joogo haraadka ka damqaday ballanqaadkii madaxweynaha uu tixgeliyey waxa weeye qofka aan islaamka u mahadnaqin ilaahay inuu ma mahadnaqo xukuumadda saasaan ugu mahadnaqaynaa dhammaanteed wasiirkuna firfircoonida iyo mudnaanta uu sameeyey baanu si gaara ugu sii mahadnaqaynaa biyo inay ku jiraan waynu ognahay ceelka ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay noo noqdaan qaar fara badan inay noo noqdaan aynu ilaahay ka rajaynaynaa waayo de biyona macaan yihiinna waynu ogeyn inay biyo la cabi kara yihiinna waynu ogeyn laakiin xadiga ay leeyihiin ilaahay unbaa subxaana wa tacaala ka warhaya ilaahay inoo badiyo biyaha dhammaan Caynabe iyo gobolka dhan ha qabtiraan allah ka dhigo runtii reer Caynabe waxaan leeyahay wanaagga la soo dhaweeyo reer miyiga ku hareeraysana waxaan leeyahay waar idinka ka ilaalin kara agabka halkaa la keenay waa agab qaaliya waa mashiino xoolihiina iyo caruurtiina iyo ubadkiinaba ka celiya ka ilaaliya saddex farxadood baan u soo taagnaa ilaahay waa mahadi farxadda koowaad madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ku ballan qaaday inuu Caynabe biyo macaan u soo saarayo farxadda labaadna waxa weeye wasiirkii biyaha maanta hadda xilka haya islan balanqaadka uu ka dhameeyey ceelashu waa soo saaray farxadda labaad waxa weeyaan mashiinkii agabkii oo maanta haddu taagan ceelka la geelayo biyo laga soo saaraya la keenay taas waa mahad ilaahay weeyaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo wasiirka biyahaba waa mahad celinaynaa ilaahay mahad leh waxaan leenahay reer bulshada reer Caynabe ceelkii waa taal qalabkii la keenay mashiinkii baa la keenay waa lagu gurayaa waa la soo saarayaa waxaa loo baahan yahay in ilaahay loogu mahad celiyo oo biyaha maaragtay markay noo soo baxaan si haqabla ah oo maaragtay nabadgelyaha ay laga wada shaqeeyo dadka waxuu sheegayaana ay ka waamtoomaan waxyaabaha maaragtay horumarkeena waxyeeleynaya waayo qofkuu shaqeynaya xukuumaddoo shaqeynaysa oo inoo heegana haddaynu ka horgeyno cabasho aan sal iyo raatuna lahayn oo ma subxaan la weeyaan jaamac boodacadee warbaahinta qaranka Soomaaliland Caynabe.